kulan waan dadka xiiseeya muuqaaladeena meel kastoo dacallada adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan hawada idin ka leeyahay maalin wanaagsan. Sida aad la wada socoteen muuqaaladii ugu dambeeyeen aan idin kula wadaagayay, fiidiyowgii maalmahan social media dhex socday ee la sheegay in laga duubay Cayuuni ayaa maanta hadda aan idin hadlayo waxaa kasoo hadashay walaashiina Cayuuni. Haddaba Cayuuni qudhiida ayaa video soo duubtay iminka aan idinla hadlayo, waxaana soo dhigtay ciwaankeeda saxda ah. Ciwaankeeda saxda ah Cayuuni waa kan. Haddii aadan follow dhihin, haddaba follow dhaho, waa ciwaankeeda Instagram-ka. Haddaba videogan ayay soo dhigtay, waxaa laga joogaa 35 daqiiqo ayaa laga joogaa. Bal isla daawano. Alxamdulillah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos ku soo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtaan qoraalka ku soo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen, inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. Soo sidaa darteed, videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaan usoo duubayaa inaad jirto imaano badan. Haddaba Cayuuni videogeeda haddii aad u baahan tahay soo daawo, bal waxaan ogaanaynaa meeshan waxyaabaha ay uga hadashay videoga iskuma fiicna ayay dhahday. Halkan ayay ku hadalkeeda waa ujeedaa ilaa wuxuu soconayaa, ilaa xag ayuu soconayaa, bal waxyaabaha ay kaga hadashay message-keeda ayaan ogaan doonaa. Waxayna leedahay asalaamu calaykum, ugu horeyn Ilaahay ayaa mahadleh oo ah cidda keliya ee mudan mahadnaq xilliga farxadda iyo xilliga murugada intaba. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo cid walba oo garab istaagtay tekstigeygan ama mesajkeygan. Waxaan kugu soo qoraynayay inaan xaqiiqada waxay tahay in idin caddeeyo videoga aniga igu saabsan meelaha la wareejinayo. Horta aniga waxaan ahay ani iyo Ilaahay ayaa is-og, oo cidna maanta aragtidiisa waxba igama bedelayso. Laakiin videogaas waxa uu ahaa sanad iyo badh ka hor. Waxaa jiray wiil aan wada soconay oo aan moodayay qof rag ah oo qiimo leh, laakiin aniga ayaa og cid walba waxa, laakiin Alle ayaa og qof walba waxa ay tahay iyo waxa u qarsan. Markii aan muddo wada soconay, waxaan go'aansaday inaan ka kala tagno ama kala harno. Kadib muddo ayuu iga daba socday oo uu iraadinayay xiriirkeena inaan soo celinno. Markii uu iga qoostay kadib ayuuna maalin maalmaha ka mid ah ii soo diray videogan. Waxa uuna isku dayay in uu si qasab ah xiriirkeena usoo celiyo. Ana waxaan ku fikiray inaan wadadaas xun sii qaado, anigoo ka baqanay videogaas inuu faafo iyo in aan caqabadan wajaho oo aan ka iraahdo waxa doonta samee. Waayo qofka maalin ayuu dhashaa, maalinna wuu dhintaa. In aan anigoo dembi qarinaya aan dembiyaalo nolosheyda la haro sameeyo, waxaan ka doorbiday in nabarka uu hal mar igu dhaco kadibna aan xor noqdo. Sidaa darteed maanta wuxuu awooday wuu sameeyey, balse aniga waxaan doonayaa in aysan inii jabin sababo ah. Waxaan ahay aniga iyo Alle ayaa isug cabsi iyo cizina, asaga ayaa iga mudan oo ay tahay in aan u wada laabano. Laakiin waxaa ila qaldanaatay in aan dembiyo kale sii galo inta aan ka fikirayo oo aan ka cabsanayo waxa bulshadu ku falcelin doonto. Ugu dambeyntii ayay leedahay codsi ayay wadataa walaashina Cayuuni. Walaalayaal, waxaa jira war been abuur ah oo dad magaciiga ku qortay iyo kuwo kaleba oo isdhex wadaan, kuwaas oo dad aanan dembi lahayn sawiradooda meelaha soo dhigaya. Tusaale, dad badan oo caan ah ayaa lasoo gelinayaa oo waxaa la leeyahay Cayuuni hebel ama heblaayo ayuu ahaa, wiil hebel ama qof hebel ayuu ahaa qofka videogaas ka duubay. Waxyaabahaas ayay ka hadlaysaa. Balse waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo, ma jecli in qof bini aadam ah been laga faafiyo. Sidaa darteed arrinta quseysa falcelinta iyo waxa aan ka yeeli lahaa qofka waxaas ugu sameeyey, waxaan doonayaa inaan uga dambeeyo familkeyga. Sidaa darteed waxaan si xushmad idinkaga codsanayaa in arrintaasi aad joojisaan ka hadalkeeda oo aan u madax banneeyo qoyskeyga, ayay tiri Cayuuni. Mahadsanidiin.
فيديوغاس أيان دبعاً إذن كدن بي وعن جعلا إنان إذن كدن بجيو وانا فيليا إن فيديو يدا عيوني كو سابسن هل كاس إيكو إكان دونان بيج كان لسو قليينا وبيج كيدا السحدة أما عوان كيدا السحدة عيني محمد أحمد هدي هذا فلو لهين هذا فلو له مخالذي عيوني ku saabsanaa social media dhex socday ayada ayaa soo gabangabeysay annaga qasatan muqaaladeeni halkaas ayay ku soo gabangabowayaan oo ku saabsanaa walaashin ayuni maadaama ayadiiba ka hadashay waad mahadsantiin videoga si aad u daawateen saaxiibadiina la sii wadaag meel walba ku sii faafi si dadka kale ay u daawadaan videogan waad ku mahadsantiin like inoo dheh hadii channelkiina aad ku cusub tahayna ku soo dhawo subscribe dhaho hani iska dhigo calaamada gambalaalka si aad u noqoto daawadaha kuwaad ee muqaalada aan halkan idin kula wadaago waad mahadsantiin sidaas iyo nabadgelyo.